garoonka diyaaradaha ee aadan caddeeyay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay xaflad lagu daahfurayo duulimaad toosa oo diyaaradda Gwan Airways ka bilaabaysa magaalada Muqdisho tan iyo markii ka dambeeyay burburkii dalka. Munaasabadda ayaa waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka oo jooga Soomaaliya, mas-uuliyiin kale iyadoo diyaaradda Gwan Airways ay maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Safiirada Soomaaliya oo fadhiya Uganda iyo weliba Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in maanta wixii ka dambeeyay ay bilaabi doonaan duulimaad toosa, shirkadana in muddo ay ku hoolanayeen in ay sidii mar Uganda Airways ugu soo degi lahayd ardayga Soomaaliya. Karibu Uganda Airlines. And these remarks I have made for God and my country. I now have the pleasure to invite our guest of honor join me in the club, a loud club to welcome the Honorable Abdoulaye Gona Bare, Minister of Education in the Federal Government of Somalia, to speak to us. He will do two things. He will speak to us and officially launch the route of Uganda Airlines Entebbe, Mogadishu, Entebbe. Thank you very much. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Waxaan maantay aan flight kugu horeeyay ka soo raacnay oo magaalada Kampala kuna socda magaalada Muqdisho. Flightkaas oo flight kugu horeeyay oo Uganda Air ka bilowday ahay flight toosa. Runtii waxaan dhihi karaa flightkaas direct flight wax badan buu dadka Soomaaliyeed faa'iido u noqon doonaa. Iyagoo markay duulimaadyadooday u aadi jireen ama safaradooday aadi jireen dalka Uganda ay ku qaadan jirtay inay magaalooyinka ama Nairobi iyo Addis Ababa transfer si maraan, tan runtii waxay u tahay fursad fiican ay waqti gaaban ku tegi doonaan. Tan labaad, annagu si gooni farxaday noogu tahay shirkadaha inay caalamiga ku tartamaan inay yimaadaan Soomaaliya, duulimaadyadooda ka bilaabaan. Macnaheedu waxay tahay in Soomaaliya si guud iyo caasimaddu ay nabad tahay, si qaasan airborka amnigiisa la isku hadlay karo. Taas iyo midda labaad oo naqan karta tartankaas diyaaraduhu inay qiimo dhimis u suubiyaan. Marka runtii farxadee noo tahay maantay inaan kala qayb galno furitaanka oo si rasmi ay u fureen wasiiradeenna, wasiirka waxbarashada iyo wasiirada dowlada arrimaha dibadda u fureen maalinta officially inay bilaabato falaadkaas oo naqan doona usbuucii 4 maalin ay ku bilaabi doonaan. Marka waa farxad. Cabdillaahi Cabdirazaaq Aadan Cazaani, Star TV, Muqdisho.